kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamo wata gaadiid dagaal oo gaaray laas canood iyo somalilan oo sheegtay in awood ciidan ay ku soo celinaysa gacan ku haynta laascanood xilli lagu eedeeyey inay disho maxaabiis ay ku qabatay dagaalka laas canood iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo guud ahaanba gobolka sool aan ku bilaabay wararka laga helaya magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa sheegaya in maanta ayo halkaasi ay gaareen ciidamo hubaysano wata gaadiidka dagaalka kuwaas oo ka yimid dhinaca buntland siday xaqiijiyeen ila xogogaalah ciidamadan gaari laascaanood waxay u gudbeen furumaha dagaalka sida ay warinayaan warbaahinta gudaha laascaanood waxaana la sheegay inay ku biireen ciidamada deegaanka s c oo dagaal culus kula jira kuwa somalilan geesta kale waxaa kordhay khasaaraha dagaalkii shalay ka qaraxay magaalada laascanood ee gobolka sool kaasoo u dhexeeyay ciidamada somalilan iyo kuwa deegaanka a c c dagaalkan oo ka dhacay aagga xirada goojac adee duleedka magaalada laascaanood waxaa ku dhintay dad ka badan soddon qof halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan garaad cabdisalaan xasan oo ka mid ah garaadada ku sugan magaalada laascanood la hadle warbaahinta ayaa waxa uu shaaciyey in dagaalkii shalay ay soddon qof dhankooda ay kaga dhinteen سيدو كلا تواحو حقي جي إن لحظة قف وكلا يكعد دعوة عمان دجال كيش شري وكلية تاسي وموجيني سمر كاس بحد قصيرها كده شيء دجال كبيل كبدن كسعود المجال الله سعانه دا, دا لنا عكلم بدحوي إنك لان عبد الرحمن سيلع وسيا ذاك كجها اللي دجال الله سعانه أود حياة ذا كديجان كي يعيد مدى سمالي لان أيش شيء جين الله سعانه دا جوس علينا يرجع عنده سمالي لان عدم بأول لبر يمجرته تو نبض توقمكم ما تمادو xoog baa lagu soo celinayaa laascaanood qarankan looma baqayo kun sagaal boqol afar iyo sagaashankii isaga oo laba sano keliya dhisan ayaa loo baqi waayey ayuu yihi cabdiraxmaan saylaci madaxweyne ku-xigeenka somalilan oo ka hadlay dagaalka laascaanooda ugu dambeyna isimada dhaqanka a c c ee ku sugan magaalada laascaanood ayaa waxa ay war cusub ay kasoo saareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi kuwaas uu udhaxeeyey ciidamada militariga somalilan iyo kuwa deegaanka a c c waxgaradka a c c ayaa shaaca ka qaaday in somalilan disha maxaabiist ay shalay ku qabatay dagaalkii ka dhacay aagga xerada goojacad ee duleedka laas canood caaqil cabdirasaaq maxamed xasan falaalug oo amarkaasi afhayeenka guddiga saddex iyo soddonka ayaa ku eedeeyey ciidamada somalilan in si ka baxsan bani-aadinimada ay ula dhaqmeen maxaabiista kadibna markaasi si siy bareer ay u toogteen sidauu hadalka u dhigay sidoo kaleeta wuxuu intaasi uu ku daray in dhacdadaasi ay soo bandhigi doonaan إسلام مركانة يحقق ترسمي غاي لو وذيك دونان بلشدة سومالية دا أفينكو هذا الكيساسي وطا يا حسين دنكو دي سدين سومالي لان بلسي أولادق ميسي ونكسن إسلام مركانة أي مركاسي قعان تيكو هيان. إساقو الشيقي إن أقدم بين بدون محابيس يكو دونان